مرحدان دل جراي وديار عدويس مرحدان دل جراي حل دول سارنداديا مرحدان دل جراي وديار عدويس مرحدان دل جراي حل دول سارنداديا أهان أفريكان حقود أدنيا دو أهان سومالي بان شرف قود ديريا يبو سعود قميستان قاشنك أضروريا يبو سعود قميستان قاشنك أضروريا أني قود أغلما يا دولك يغا حما أديدان أولي بين كديريا أكو داد بيقيقو anigo dagalamaya dulkaya gaga udidan o living kudiriraya akuda todigigo bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadeel ku soo dhawaada markale iyo barnaamijkii daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqalbaahiyaha qaranka daawadeel barnaamijkeena daljir todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaar ahaan waaxda warshadaha iyo beeraha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay afarta nooc ciidan ee qalabka sida ee dalka Soomaaliya wuxuuna gaar ahaan u qaabilsan yahay ama u xilsaareen loona idmaday in uu dhaqan celin iyo waliba asluubeyn u sameeyo qaar ka mid ah bulshada ayagu dambiyada kala duwan soo gala ee la keeno xabsiyada kadib markii ay maxkamadaha dalka ay soo xukumaan iyo inta laga gaarayo xukun samayntooda inta ay ku jiraan bulshada qaybahaas ka mid ah oo qaybaha bulshada ka kooban oo rag iyo dumar da' kala duwan ah ayaa waxaa loogu sameeyaa inta xabsiga ay ku jiraan arrimo ku saabsan dhaqan celinta hadday ahaan lahayd diinta waxbarashada kale aasaasiga farsamada gacanta oo isugu jira noocyadeeda kala duwan hadday ahaan lahayd dhinaca alxanka samaynta albaabada iyo muraayada aluminiumka farshaxanka dhinaca artiska farshaxanka kaloo gacanta laga qoro hadday ahaan lahayd burjigooyinkii alaabihii kaloo farshaxanka laga sameynayo hadday ahaan lahayd samaynta alaabaha kale oo loo isticmaalo guryada iyo weliba fadhiyada xafiisyada iyo miisaskooda loo isticmaalo sidoo kale waxay sameeyaan sariiro iyagoo welibana qaar ka mid a hay-adaha dowladda ee alaabahaasi dib uga sii iibiya oo taariikh ahaan markii dib loo raacana ciidanka asluubta Soomaaliyeed barisamaadkii wuxuu ka mid ahaa asoo afarta nooc ciidanka ka mid ahaa islamarkaasna qaybtii dhaqan celinta bulshada u qaabilsana ayuu haddana dhinaca wax soo saarka dakhliga dowladda ayuu haddana qayb lahaa wuxuu lahaa warshado waaweyn oo soo saara noocyada kala duwan ee qalabyada xafiisyada iyo weliba jiifafka wuxuu lahaa dhulbeereed aad u baaxad weyn oo dalagyo kala duwan ay kasoo bixi jireen kuwaasoo inta badan ay ka shaqeyn jireen maxabuusta ku jira xabsiyada iyo weliba shaqaalo kale oo ciidanka uu qorto oo xubno ciidanka ka tirsan iyo shaqaalo si kumeel gaara oo ciidanka usoo qortay haddaba ciidanka asluubta Soomaaliyeed taariikhahaasi ayuu ku lahaa dalka haddana dib usoo kabashadiisii iyo dib usoo nooleyntii iyo weliba heelkalkii ciidannimo iyo duurka uu ku lahaa ayaa waxa ay tahay mid iminka soo kabanaysa wasaaradda warfaafinta qaybo ka mid ah ayaa ka mid ah meelaha uu dib uu qalabeyn ugu sameeyey hadday ahaan lahayd golaha murtida iyo madadaalada uu u sameeyey salootooyin aan waxba dhaamin salootooyinkii dhinaca maxaan ku dhahday dibadaha laga keenayay kuraasta xafiisyada loo isticmaalay miisaskii xafiisyada iyo weliba raadiyo muqdisho qaybo ka mid a sidaasoo kale uu u qalabeeyey iyadoo welibana qaybaha kala duwan ee ciidanka sidaasoo kale uu sariiro iyo weliba qalab kala duwan uu u sameeyey haddaba hoggaankan amaama waaxdan warshadaha iyo weliba beeraha ayaan toddobaadkan si gooni ah aan ugu eegaynaa waxaana toddobaadkan barnaamijka igala qaybgeli doona oo aan ku soo booqday xaruntii warshadda ay ku tiile shaqada ay ka socotay iyo weliba xafiiskii maamulka uu ku yaallo madaxa waaxda maamulka warshadaha iyo weliba beeraha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed saddex digle Suleymaan Maxamed Axmed Suleymaan kusoo dhawo horta barnaamijka daljir iyo telefishinka qaranka marka ugu horeysa bal waxaad horta faahfaahin yar naga siisaa bal dib usoo kabashadii waaxdan warshadaha iyo beeraha
ciidanka suluubta Soomaaliyeed hore ayuu caan ugu ahaa, bal hadda bal dib soo kabashadeedii iyo heerka ay marayso. Bismillaah alxamdulillaah. Waxaan maanta mahadnaq inaan TV-ga qaranka iyo dalajir nagu casuumaan inaan ka qayb galno barnaamijkan. Horta waaxda warshadaha iyo beeraha, hoggaanka warshadaha iyo beeraha ciidanka suluubta Soomaaliyeed waxaa la aasaasay dib loo howlgeliyey aasaaskii dowladda burburka kadib 13-kii bisha 2015. Waxaan howlgeliyey taliyihii waagaa hoggaanka u hayay ciidanka suluubta Soomaaliyeed sareeyo gudbishay Maxamed Jaamac. Dib u kabashada kadib, ciidanka suluubta Soomaaliyeed waaxdan waxay ugu qaabilsan tahay wax soo saar iyo waxbaris. Meesha waa dugsi farsamo iyo dugsi wax soo saar. Waxaa ku yaalo oo warshada waxaa yaalo warshado kala duwan sida warshada aluminiumka, warshada alxanka, warshadaha lagu sameeyo qalab xafiisyada. Waxaa qayb farshaxanka ah, farshaxanka gacanta oo dhagxaanta la qoro ah, warshada tolmada oo sida hadda aragteen baad soo aragteen iyagoo tolmadii haayo dharka dareesinka ciidanka. Dhammaan waxaa meesha wax ku barto waxaan kasoo saaro maxaabiista. Waxaa macalimiin wax ciidanka suluubta Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan. Waana warshada wax soo saarka iyo waxbarista maxaabiista soo dhaqan doonta. Okay, marka laba qayb u kala qaadano waxbarasho iyo wax soo saar. Waxbarashada markaan rudo dhinaca wax soo saarka marka la fiirso markaa maanta macnaha qalabka aad isticmaashaan iyo wax soo saarkiina iyo weliba suuqyada aad geysaan waa sidee? Wallaahi suuqa waa suuqyada dowladda la geyn karaa, waa dareemi kartaa xaaladda. Oo meesha waa xarun ciidan, ciidanka waxay laga xaruntiisa kasoo baxana xarun kaloo dowladda lagu geli karaa, xarumaha shacabka lama geeyo. Wax soo saarkeenana waxa waaye wax soo saar hadda sida hadda wasaaradda warfaafinta aad sheegaysay waxa waaye qalab xafiisyadeeda anaga u qabanay TV-ga iyo raadiyaha, golaha murtida madadaalada oo kale, wasaaradda waxbarashada oo kale. Xeer kore waxaa iga taga ujeeday jaamacadda ummadda gudoomiyaheedii iyo wafdiga ka socda cabud waqiimid oo saan ugu qabanno qalab xafiisyadeedyo iyo qalabyada ardayda ay wax ku bartaan. Waxay isugu jiraan meesha waa meel lagu dhiirigelinaya maxbuus soo dhaqan doorsoomay markii farsamadan la baro, wixii uu wax ku bartana xarun kaloo dowladda la geeyo. Waxaa dhiirigelin asan u taho wixii uu soo saar inaan waxaan laga siin ama la rabin maaha. Mid wuxuu ku shaqeysanaa farsamada uu soo saar waxaa CV iyo background ah, wixii aan soo sameeyo waxayna wasaarad hebel inta soo waxanta badan. Okay, markaan taa kasoo tagno waxaa jira hadda anigu ogaantay xerooyin badan oo ciidamada qalabka sida ay leeyihiin, weli ma jiraa xarumo ciidan oo matala hadda sariirahan oo u eg kuwii dibadda laga keeno originalka oo labadabada dabaqa oo laiskor saaray oo kale? Weli ma jiraa qaybaha kale oo ciidamada maadaama dugsiyo tababar ay leeyihiin, matala dugsiga macnaha tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, dugsiga tababarka ee jenaraal Dega Badan, dugsiga tababarka ee jenaraal Gordon iyo dugsiyo noocaas oo kale? Weli ma jiraa dugsiyada noocaas oo kale oo isla ciidanka dhexdiisa oo qalabka sidaa qalab aada u geyseen oo aad geyseen? Waa jirtaa. Sariiraha hadda aad arkaysa waxaa loo sameeyey dugsiga Turkisom, qayb ka mid hadda waa la geeyey, qaybta kalena hadda loo wadaa ciidanka hadda tababarka loo furayo. Kuwa hadda u socon kuwa hadda la furay dufcadda sariiraha ay ku jiifa lahaayeen waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan hadda markii qalabeynta iyo dhismaha waxaa inta badan hadda qabta ciidanka asluubta, khaasatan hoggaankeeda dhismaha iyo hoggaankeeda warshadaha. Wasaaradda waxbarashada hoolka dhan ee imtixaanaadka ardayda Soomaaliyeed looga qaadi doono 2018-19 waxaa dhisaya ciidanka suluubta Soomaaliyeed. Keedka imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada waxaa dhisay ciidanka suluubta Soomaaliyeed. Marka waxa waaye xarumaha dowliga inta badan waa iyagaa waa la shaqeynaabo. Okay, markaan soo qaadano markaa dhinaca oo waxbarista maxaabiista, maxaabiistu dambiyo kala duwan ayaa lagu soo eedeeyo maxkamadu ay kusoo xukumaan, haddii ahaan lahayd kooxaha nabadiidka, haddii ahaan lahayd dad oo macnaha dembiye kala soo galo ama fal dembiye dil ku saabsan, fal dembiye tuuga ah, waxyaaba noocaas kusoo eedeeyo. Marka maxaabiista halka markaa ciidanku uu wax ku baro oo farsamadan la baraahay, ma dhammaan maxaabiista u siman mise waxaa jira qaybo gooniya oo la xusho oo macnaha waxaas la baro? Dhammaan maxaabiista meesha lamooda keeni karo waxa waaye dembiyada sida ay u kala culus yihiin loo keenaa.
kiisaskan oo qodobka 221 la dhaho shabaabka kale waxba lagu baraa caasi waalidiinka nama tuugada dadka burcadnimada loo soo xiray kaliya waxa meeshan la keenay gacan ku dhiglaha maxkamaddu ay soo xukuntay oo dilka lagu saaray okay maadaha asugu naftirkiisa gacan ku dhiglaha hadii uu ahaa qof iska aan waxba aqoonin hadda inta la keenay xataa muusa xaq u lahayd inuu wax barto xaq waa u leeyahay madaris kala jirto oo diiniga lagu baro oo gudaha ah meel xiran ah waxaa kaloo jira iskuulo hoose dhexe sare oo dhammaan horta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay u dareen subax wax ku bartaan kan waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare aana aadinne waxaa loo soo diraa dugsigan farsamada gacanta okay marka aan fiirino dhinaca kale oo inta aad waxbaraysiin oo warshadan ay furneyd oo dib loo soo nooleeyey ma jiraa qof meesha inta lagu dhaqan celiyey shala dembi soo galay maanta la dhaqan celiyey wax farsamo la baray farsamadii bartay ee ama dib meeshii uga shaqeeyahay ama hadda maanta magaalada ka shaqeeya oo waxbarashadii idinku aad barteen oo waaxdan ay bartay ku aflaxay oo maanta abaal ugu haya ciidanka saluudka soomaaliyeed waqtigooda ma ku dhammaaday magaalada dib ugu noqday qaar wax ka furtay wixii la baray magaalada dhexeeda suuq ahaan uga shaqeysto qaar ciidanka loo qoro wax ku barto oo adeeg wax ka sharax shaqeysto farsamadii shalay loo baray lagu shaqaaleeyey haddana waxa meesha dadku wax baraa ka mid ah dhammaan waa isugu jiraan waaji okay markaan kasoo tagno marka hadda warshadan marka dib ugu soo laaban doono ciidanka saluudka soomaaliyeed wuxuu lahaa dhul beereed aad u badan inta badan dhul beereedku wuxuu ku yaalay degmada afgooye oo caan ku ahaa intaan la gaarin baar abuukur wadada inta uu ku jira ilaa iyo carbiska aad ka degato marka bal xaggee ku dambeeyeen dhulkaas beeraha oo ciidanka saluudka soomaaliyeed gacantiina ma ku soo wareegiyey hadduu ku soo wareegay maanta waa sidee wax miyaa lagu beeraa siday wax yihiin walaa dadaal uu maam u galay taliska ciidanka saluudka soomaaliyeed waa dareemi kartaa meesha ay ku yaaleen asbaabihii sida hadda waqti badan waxaa la geliyay in meeshii dib loogu noqdo beerihii ciidanka saluudka soomaaliyeed dhammaan waxaa gacanta ku ah hoggaanka warshadaha iyo beeraha ciidanka saluudka soomaaliyeed beeristooda iyo arrimahan kalena waxaa waaye xaaladda waddanka ka jirtay wadciga waa dareemi kartaa marka marka la fiiriyo hoggaankan ama waaxdan warshadaha maamulka warshadaha iyo maxaan ku dhahday hadda adigu adiga aada madaxda ka tahay ciidanka saluudka soomaaliyeed gobollada dalka ayuu jiraa oo xabsiyaa ka dhisan ciidanka saluudka uu ka shaqeeya hadday ahaan lahayd magaalada kismaayo baydhabo maxaan ku dhahday beledweyne maxaan ku dhahday dhul samareed gaalkacyo ilaa garoowe dhulkaas waa ka shaqeeya macnaha hawshan farsamada oo meesha aad ku haysan warshadaani gobolladaasi ma jiraan oo xagga maadaama maxaabiis kale ay jirto waa sidee macnaha mise weli muqdishadii ayaad ku simantihi mise gobolladu waa gaartay haddaad gaartiinse ilaa iminka meelaha idin suurto gasha dhammaan hoggaanka warshadaha iyo beeraha ciidanka saluudka soomaaliyeed waa jiraan maamulada dhan dhammaantood maamulka puntland oo kale waa shaqeeyaa warshadihiisii maxaabiista waxa lagu baraa koonfur galbeed waa sidoo kale idan waa shaqeeyaa maamuladan kale oo hadda jirana waxaawaa la gaarsiin doonaa lakiin hadda waxaa shaqeeya maamulka puntland hoggaanka warshadaha iyo maamulka koonfur galbeed maxaabiist waxbaa lagu baraa waa dugsiyo farsamo ahaato waa ina wax soo saar ahaato waa wada shaqeeyaan macnaha marka wax soo saarkaan oo kale leeyihiin oo macnaha sidaan oo kale ay u shaqeeyaan xafiisada maamulka buda inta badan waxaa qalabeeyo hoggaanka warshadaha asluubta ayaa qalabeeya okay marka marka aan fiirino waxbaa la soo saaraa wixii la soo saaray markii laga reebo xafiisyada dowladda markii laga soo tago qorshaha ma idinkugu jirtaa mase ku fikirteen bal waxaan waa ganacsi shacabku ama qofka shacabkahi oo xafiis qalabaysanaya ama wiilka dhallinyarada ee raba inuu caruus galo waa u baahan yahay jiif iyo fadhi qiimo jaban leh oo alaabtuna ay fiicanta waa u baahan yahay weli macnaha qorshaha ma ku darsateen mise ku fikirteen in macnaha bal shacabka laftarkooda laga iibiyo oo aada u samaysaan bandhig carwo aada soo bandhigtaan oo macnaha qalabkiina aada soo bandhigtaan alaabta aluminiumkii sariir ahaan qoysaska oo macnaha ilmaha leh waa ay u baahan yihiin waa anfacayaan sariiraan arrintaas bal ka warran qorsheheenna waa ku jiraa in waana qorshe hadda aan bilownay
in aan sameyno bandhigyada carwooyinka si bulshada Soomaaliyeed loo wada gaarsiiyo baahiyahooda aan ku fargarayno. Waa bilowna hadda qorsheeda, waana wadnaa. Okay, marka maadaama aad wax sameynaysiin, adduunyadu waa tartan. Marka laga soo tago ciidan ahaan, marka laga soo tago haddana wax soo saar aad leedihiin. Wax soo saarkii wuxuu u baahan yahay in tartan aad gashaan oo dad kale aad la tartamaysaan. Marka weli macnaha qiimeyn ma ku samaysan alaabaha lagu sameeyo magaalada iyo idinka alaabta aad soo saar, haddii jiifka ahaan lahayd, haddii qalabka kalo xafiisyada oo miisaskii, midka shiraarkii, midda guryaha loo isticmaalo oo salootooyinka loo yaqaano oo fadhiyada kale iyo kuwa magaalada lagu sameeyahay, misbarbar dhiteen ma qiimeyseen? Oo macnaha bal taya ahaan midda wanaagsan oo meelahaas wax ma ka eegteen oo idinku laftirkeen tartankaas inaad ku jirtaan isku baraarujiseen? Waan isku baraarujinay, waana ogsoonnahay. Magaalada inta badan waxaysan ugala tartami karin, kos annaga waxaan nahay ciidan faa'iido kama raadino. Maxbuus wax lagu baraa, maxbuuska wax ku ah haddana farsamadii wato, haddana nidaam dowliya naho wax kasta waxa waaye for chiben ugu imaanayaan suuqa soo arkaa jiira mabakawaba ka socda ka sacar yarna dadkana waa dareemi karaan dhammaada xafiisada dadka mas-uuliyiinta dowladda xataa horta annaga hadda aan markay fiiriyeen markay suuqii arkeen markay wax kasta qiimeen annagaa wada siinay. Manaha marka alaabta maanta hadda aad samaysaan markii laga tago jifafka iyo waxaan laga tago weli macnaha farsamayaqaanadiinu ma jiraan waxyaaba ay hindiseen oo adduunyadu maalinba ninka farsamayaqaankii waxbuu hindisaa oo hadda maanta 1980-kii salootooyinka laga isticmaali jiray xafiisyada iyo midda guryaha iyo maadda maanta midda la isticmaalay isku mid maaha. Waa naqshado kala duwan ayaa la sameeyey, design kala duwanaa la keenay. Macnaha marka ma jiraa macnaha naqshad maanta aad ku faani kartaan oo ciidanka asluubtu farsamayaqaanadiisu oo gaar ahaan waaxdan hoos yimaada ay macnaha ay ayagu inta soo fikireen lasoo bandhigay? Waxa waaye inta badan waxay soo alifeen waxaa ka mid ah qalab xafiisyaed ka diyaalo TV-ga qaranka, kuwaas waa aragtay loogadii wixii dhammaan la soo raaciyay. Waa yarta farsamayaqaan farsamada hadda kusoo raacinaya midda hadda golaha murtida madadaad oo kale jaamacadda ummadda oo kale midda hadda ay qaadanayaan oo kale taliska boliiska hadda xafiiska hadda aad booqato taliyaha iyo talixigeenka iyo waa yaalaan farshaxaani wixii annaga aan soo kordhin fikirra aan soo kordhinay magaalada hore uga jirin. Marka hal abuur waa leeyihiin maskax hadday dhowr maskax isku tagtan waa dareemi kartaa hal abuur ay la imaanayo. Okay, waa gartay. Marka si macnaha dadaalkan warshadan iyo hawsha ka socotahay ay midho dhal u noqoto, qorshaha ma ku jiraa ilaahu go'aankaas aad ula tagtaan sarreeyaashiina oo idinka sarreeya oo ugu horeeyo sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo runtii ah shaqsi hal abuur badan, bal in aad magaalada ka furataan carwo si dadku ay ugu fududaato shacabka inay meeshaas ugu yimaadaan alaabteena ay ka iibsadaan? Hal abuurka taliya ayaa ahaaba in bulshada la gaarsiiyo baahiyaha kala duwan ee qaba in wax laga qabto. Waan hal abuurkiisan ku furantay in la kacsho warshadan, la managareeyo, kow xafiisyada dowladda laga bilaabo, loola gudbiyo bulshada si ay wax uga faa'iidaystaan, in maxaabiisantigooda inta la keeno wax looga faa'iideeyo xooggooda, iyagana maskixiyan ay uga faa'iido garowaan. Waa hal abuurka taliyaha, markaas taliyaha wuxuu ku fikiraa si bulshadan loo gaarsiin lahaa loona ka fagaray lahaa baahiyada. Okay, maanta macnugu ka shaqsi ahaan Suleiman nin dhalinyara ayaa tahay oo sarkaal ah, hadda maamul gacanta ku haya. Marka aad fiiriso maalama maanta hawshan sida ay u socoto iyo barisamaadkii kulli wixii taariikhda kaa soo gaaray, misleedahay raggii adiga hawshan kaaga horreeyey ama booska hadda adigoo joogto ama xilka hadda adigu aad haysaa kaaga horreeyey, waddadii ay mareen, wixii ay soo qaban jireen, wax u dhow ayaa qabata ama waddadoodii ayaad haysaa? Waan aaminsanahay inkastoo duruuf ay noo diidi doonto barisamaadkii, dalkan waa dhisnaa, ciidankiisu waa dhisnaa, dhaqaaliisu waa dhisnaa, dal burbura ma ahayn. Haddana waa dal burbur kasoo kabanayo. Meesha shalay madaxdii iga horreysay iyo mas-uuliyiinta iga horreysay ay meesha wax gaarsiiyeen, haddana gaarsiin okay, waa gaarsiin. Macnaha marka adigu ka dareen ahaan saleeban ahaan sidaad u aragtay adoo sarkaala oo haddana ciidana, in maanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid noqdo inuu wax soo saaro, macnaha adigu dareen noocee ah ayay ku gelinaysaa? Wax aada loogu farxa waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxyaabaha ay ciidamada kale waajibaadka
kala wala leeyihiin laakiin waajibaadkan wax soo saarka gaar u yahay marka waxa waa ku farxayna in ciidankeenu uu wax soo saar yeesho oo miisaaniyada dowladda markii dalku uu kaco dhaqaale soo xaroodo in ciidanka suu soomaaliyeed ay qayb ka kabaan ciidamada kale wax lagu farxa waaye iyagana waa soo dhaweynayaan ciidamada kale dhammaantood waxay noo garab istaagayeen oo ay nooga codsanayeen oo qalabyada iyo xafiisyada iyo qalabeynta dugsiyada tababarada iyo barisamaadkii ciidanka suu soomaaliyeed siduu ahaa jir ku soo noqdo waa dhiirigelin aynu ugu dhiirigelinayna shaqada ahayna inay wax qabad yeelato oo naf yeelato si beri ciidanka markuu hooshiisa kacdo iyaga miisaaniyadooda kabidooda ciidanka waxa qabo because ciidamada waa isbiirsadaan mana iskaalmeeyaan marka marka aada fiiriso hadda waxaa idin yaalla halqaaman aada u badan oo qaybta warshadda ka mid ah weli macnaha ma ku guulaysateen wax kaleba intaan la gaarin dharka ciidanka inaad ka fargelisaan idinku tolataan maxaabiista dharka loo gelinayo ayagu inay tushaan arrintaasi macnaha weli macnaha ma ku guulaysateen oo macnaha meel ma saarteen si aada ugu gudubtaan ciidamada kale dharkooda inaad tushaan horta baahida dharka ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa ka fargeliyay hoggaanka warshadaha beeraha dharka dhammaan ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa lagu sameeyaa hoggaanka warshadaha lagu sameeya tan kan ciidan asluub ahaan markaan ka gudubna ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed sida hadda soo aragteen waxaa la talayaa dariiskii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaana loo talayaa ururka lixdanaad ee madaxtooyada waa dareemka taba inaan baahideenna ka fargaraynay aan u gudubnay si ciidanka kale nala bahwadaaga ah ee shaqada nagala dhexayso in iyagana aan gaarsiino markii aan teenna daryeelnay inaan toodana aan ugu darno dharkooda aan gaarsiino oon wax wixii ka fargar ahaan aan ka fargarayno okay macnaha markaa adigoo macnaha maanta barnaamijka daljid martitu ku ah marka aada fiiriso sida ay hadda warshadaani u socoto marxalada lagu jiro dalka marka aada fiiriso sida maanta ay dalka soomaaliya uu usoo kabanayo maxaa adiga ka dhalinyaro ahaan ka macnaha mas-uul ahaan waa maxay ifafaalaha kuu muuqan kara oo las dhihi kara ciidankii qalabka sida ama ciidanka asluubta soomaaliyeed ama guud ahaan shacabka soomaaliyeed waa ay ku tallaabsanayaan waxyaabahaasaa noo soo muuqanaya rajo noocaasaa noo muuqanaysa waa maxay bal adigu yididiilada aada qabto horta alxamdulilah waaye waa hididiile aada wanaagsanaan qabnaa shalay meeshaan joogna maanta ma joogno maalinba meel ay wax ay marayaan shalay waxaan joognay iyadoo ciidanka bannaanka wax looga keenayo maanta waxaan joognay iyadoo ciidanka wixii uu sameeyey gudaha waddanka lagu isticmaalayo berina waxaan gaari doonaa wuxuu ciidanka sameeyey in raaskambooni raasasar iyadoo lagu wada isticmaalayo hididiilo wanaagsan horumar wanaagsan iyo nolol wanaagsana noo muuqato haddaan ciidan nahay haddii aan bulsho nahabo manaha marka waa maxay macnaha kelmadda ugu dambeysa haddaan ku siiyo barnaamijka waa maxay marka waxa aada usoo jeedinayso xubnaha kale ee ciidanka ee waaxdankaagala tirsan hadii ahaane farsamayaqaanada macalimiinta ah ciidanka kale iyo weliba qaybaha kale ee maxaabiista iyagu farsamadan sameeya juhdigan bixiya waxaan quruxda badan soo saara maxaad macnaha aada faraysaa hambaliyo bogaadina u diraa maadaama farsamadoodii iyo waxa ay qabteen inta magaaladii galeen dadkuna u arkay in ay jirtay fikrad noocaana loo baahnaa dhammaan maxaabiista saraakiisha saraakiil xigeenadii aliflayda ka shaqaysa hoggaanka warshadaha iyo guud ahaan ciidamada qalabka sido ee iyaga naftoodana dhiirogeliyay inay farsamadeen wax ka qaataan iyo bulshada soomaaliyeed waan ugu hambalayana waana ku dhiirigelinaa meesha hadda ay ka hayaan inay kasii wadaan ay meel wanaagsan wax nala sii geeyaan goos gacmahooda jira wax ugooyaan haddaana ay nala shaqeyn annagana kaligeen ma shaqeyn karno kan bulshada soomaaliya ahaana waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan maxaabiista ku xiran xabsigan ee wax la baraayo goos qofka haddii la keeno oo la xiro oo xabsiga lagu xiro oo markuu waqtigu soo dhamaado iyadoo wax la barin laska daayo waxa waaye wixii shalay laga soo xiray inuu ku noqdo waa macquul laakiin haddii wax la baro maskixiyan loo dhiso aqoon ahaan loo dhiso wixii shalay laga soo xiray maanta kuma noqonaayo waxaan iyagana ka codsanaa inay garab istaagaan kan ciidan ahaan iyo kan xabsi ahaan aada iyo aada ayuu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa madaxa waaxda maamulka warshadaha iyo weliba beeraha ee ciidanka asluubta soomaaliyeed saddex digle salaabaan maxamed axmed oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena darjir ee muqaalbaahiyaha qaranka daawadayaal waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxa waaxda
oo runtii asaga waqtigiisu noo quray nagala ogolaaday barnaamijkan inuu nagala qayb galo. Kamarmaanada barnaamijka igala qayb galay duubistiisa Maxamed Ibrahim Raage iyo weliba Cabdisalaam Mukhtar dhinaca farsamada barnaamijka iyo weliba qaabeyntiisa iyo warxintiisuna waa Giraad Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada asoo noo qaabilsan iyo weliba isku dubaridaha dhinaca waxaan ku dhahday barnaamijkan oo soo saaristiisuna oo qayb ay ka geysteen madaxa warfaafinta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah Maxamed Juba iyo weliba madaxa barnaamijyada telefishinka qaranka Cabdinaasir Daahir Sabriye. Mid ka mid lamida daawadeen intaan ku kulmi doono. Waxaan dhammaantiin idin leeahay sidaa iyo nabadgelyo. Mar haddaan dal jirahay xil dul saaran daadiya. Mar haddaan dal jirahay u diyaar cadowgiis. Mar haddaan dal jirahay xil dul saaran daadiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya. Duc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dib u socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Dib u socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumaa u diidan oo libin ku diriraya hakku daad dhigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libin ku diriraya hakku daad dhigaygu.